raggii soomaaliyeed ee maguursadayaasha ahaa oo helay gebdho carbeed oo bilaa sharuudla'aan ay ku guursanayaan ragga soomaaliyeed oo qaarkood bacda bannaanka loo dhigay qaarna ay gebdhaha soomaaliyeed dhibaato xooggan ku hayeen ayaa hadda u dareeraya dalkaasi morocko maguursadayaashii soomaaliyeed oo dhalinyaro iyo odayaalba leh ayaa u xerxeranaya boorsooyinkooda dalkaasi morocco waxaan idin soo gudbin doonaa abkii laga guursanayey gabdhaha marokaanka ahi haddii aad doonaysid qeybta dambe ee muuqaalka ka fiiri boqollaal guurdoon morokaan ahi oo aad u qurxoon qaabka aad u gelaysid abkaasi ayaan kula wadaagaynaa fadlan dhammayso muuqaalkaani haddii aad doonaysid gebar carbeed oo aad u qurxoon ama ku nool dalkaasi morocco ragga soomaaliyeed ee jecel guurka gebdhaha carbeed ayaa waxaa horay uga hor istaagi jiray shuruudyo adag iyo gebdhahaasi oo aad qaali u ah amaba iskala weynaa ragga soomaaliyeed dalalka carbeed qaarkood maba laga guursan karo oo ayaga dhexdooda ayaa isguursada hase ahaatee morocco ayaa ilbax cusub la soo baxday ayaga oo guursanaya qof kasta oo afrikaan ahi hadda waxaa soo baxay dal la yidhaahdo morocco gabdhaha marookaanka ahi ayaa sannadahani dambe waxaa aad u guursanaya raggii soomaaliyeed wax sharuud ahna laguma xirayo ilaa sharuudaha caadiga ah mooyaane gabdhahaani ayaa waxaa u badan kuwo garoobo ahi iyo gabdho aanan weli guursan oo bikro ahi maadaama dalkaasi boqol kiiba boqol uu muslim yahay gabdhahaani oo qaarkood diin leh asturan aadna ugu fiican soo jiidashada haddii aad weydiisana guurka wiil afrikaan soomaali ah waxay ku leeyihiin تاسوى <applause> عادي ويل مسلم افريكان اهي ونقر سنيا هدي ان اسفهنو كو ارانايا kaba soo qaad haddii aad tidhaahdo anaa fi soomaal horay ayay kaa garanayaan maasha allaah xabiibi soo dhowaaw ayay ku dhahayaan haddii aad isfahantaanne sharuudaha koowaad waxay haddi tahay haddii aadan guursan oo aad sin gal tahay waa inaad keentaa warqad caddaynayso doobnimadaada haddii aad naag qabtane waa inaad xaaskaaga ka keentaa ongolaansho caddaynaysa inaad la guursan kartid xaaskii soomaaliyeed waa inay soo saxiixdaa sida uu sheegay oday soomaaliyeed oo lagu magacaabo cabdiraxmaan oo ku nool dalkaasi morocco ayaa yidhi horay ayaan ugu guursaday dalkaani haddana waa deganahay wuxuu yidhi soomaali badan ayaa halkaani ka guursatay oo aniga ayaan ku daray raggaasi ayaa inta badan ka kala yimid qurbaha iyo geeska afrika odagaan keliya ma ahane dad badan oo soomaaliyeed ayaa halkaasi deggan islamarkaasine waxa ay arkayaan rag badan oo qurbaha ka yimid oo halkaasi guur u doonanaya maadaama gabdhahaasi ay u furan yihiin wadamada kale ee afrikaanka muslimka ahi aan kuugu daree sannadihii lasoo dhaafay ragga soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi uk oo xaasaskoodii bacda bannaanka usoo dhigeen ayaa buux dhaafiyey dalkaasi morocco waxaadna arkaysaa rag odayaal ahi oo uk ka tagay oo halkaasi ka soo guursaday waxaa sidoo kale jira wiilal ka yimid dalkaasi maraykanka qaarkoodna ma jecla in ay meediyaha soo galaan halka qaar ay bannaanka soo dhigeen arooskooda iyo xaasaska marokaanka ahi waxaa jiro tiro aad u fara badan oo qarsoon isla markaasina bannaanka soo dhigin hase ahaatee sannadihii lasoo dhaafay waxaa u badnaa dalkaasi u k ragga ka tagaya ee soo guursanaya gabdhahaasi marookaanka ahi aad ka u quruxda badan isku soo wada duuboo gabdhahaani qaabka keliyaha aad ku fahmi kartid inaad taqaanid luqadda carabiga amaba aad garanaysid luqadda ingiriiska amaba aad si weyn u taqaanid qaabka traslaytka ama loo turjumo luqadaha sidaas <muchos> ayaad ku sheekaysanaysiin odaga soomaaliyeed ayaa horay u sheegay in ay jiraan rag soomaaliyeed oo aan garanaynin carabi iyo ingiriis isla markaasina waxa ay ku wada sheekaystaan inay luqadaha isku turjumaanaan si kastaba ha ahaatee haddii aad doonaysid inaad heshid gebar qurux badan oo marookaan ahi oo bilaa shuruud aad ku guursanaysid abkaan ayaan kula wadaagaynaa fadlan kommentiga noo reeb haddii aad guur daacad ah doonaysid amaba luuqa noo soo gal waxaan kuu soo diraynaa abka aad ka helaysid boqollaal iyo boqolaal gebdhood oo marookaan ahi isla markaasina diinta ku wanaagsan ti asturan oo xijaaban unbaad dooranaysaa shuruudahana waad ka soo baxaysaa laakiin haddii ay madaxa furan tahay oo ay qaawan tahay adiga iyo dooqaaga ayay ku xidhan tahay guurdoonow abka aan idiin sheegaya waakana marocko markii aad dooratid sidaan kulli online ayay wada yihiin abkan haddii aad doonaysid fadland luuqa noo soo gal gabdhahan quruxda badan ayaa ku jirowaa ujeedaan kulli waa wada online haddii aad loof u saartid tusaale gebadhan oo kala maryamoo kala

kdib qof xijaaban ayaan kudhufna kdib tytal ayaad ariaysa salam lum anafi somal ayaad leahay kdibne way soo dhawaa xabibi ayayk leahay usa tas ayay ku dhufatay waxay leeahay gbadani soddon ila afartan jir nin udhexeey aya doonaya ila jrmal kunool a ay leahay qof walba wa doiisa wa suni sigaar ma cabto wax kle ma abto wa kna dhirirkeea maratay waa dan io san kilo bl iyo xdan waa dhirirkeea

hafidrenoodaaaa al wayarisay oon ilaa afartan iyoan jirninudheeeyaya doonyamarkaabasidaasaa gabdhaa kuli waa mroanwada guurdooasomala alkaka qaraabteen marayan iyo meelaha joogo next ayaa sii leedahay kumanaan boqolaal qofood boqolaal haween a ayaa oni aoodoonaya ina maaragta guur heaan ayataa dabcanqaarkood madaxa ayaau qaawan qaarka kalena way asturan yihiin mashaallah marka dabcan adiga iyo dooqaaga marka hadii aad guur xalaala doonaysid ay maragtay gebdhaha soomaaliyeed aad ka carartay ama aad ajnibdooneysid daban tanoo kala adaa k dhufatid sara waa online waad ujeedaan titalkeeda waa ka ama rbrofilkeeda daban waa kaa morocca ayay joogtaa daban hadii aad la heshiisid meel all meeshay rabta ayay ku raacasaa marka qof kaloo xijaaban ayaan raaiana طبعا إيه واكو كل وودا اونلاين كل وودا اونلاين اديك يا إيه دوخا غويان دوخا غا إيه يا كعياريسا كدب وبالله التوفيق مركه وما سنتين فضلا دب ودا وركيني هوراي اي علن سيده ميديا كسو دواده وركي اوو دنباي ورباهينت علن سيده ميديا خوغا حساسيا يان كولو وداغيا كدب مركي اي دماتاي حبد جوجينتا دغال علوس ايا كسوودو مرينتا قسا يهودا ايا وير علوس سو قاداي حسا اهاتاي غوتدا القسم ايا ايغنا غنتالو كو ويراي madaxweynaha turkiga oo afka furtay islamarkaasina sheegay in maxkamad lasoo taaga yahuudda ra-isul wasaaraha yahuudda ayaa asna sheegay in ay ka go'an tahay ciribtirka xamaas wararkii ugu dambeeyey dagaallo xooggan ayaa ka dhacaya marinka kasa kadib markii xabad joojintii ay dhammaatay aan ku horreya guutada alkasam ayaa ku dhawaaqday in ay gantaallo ku garaacday saldhigyada militari ee yahuudda sida ra-im iyo deegaanada na tifod eemarinka kase islamarkaasina khasaaro xooggan ayay halkaasi gaarsiiyeen wariyaha aljazeira ayaa soo sheegaya in iskacaabinta ay bilaabeen weeraro gantaalo ahay oo ku wajahan magaalooyinka yahuudda iyo saldhigyada yahuudda ay ku leeyihiin marinka kasa iyo gudaha israa'iil dhankeeda janaal laba-iyo toban ee israa'iil ayaa soo wariyey degmada seterod in irondom uu qabtay saddex gantaal oo laga soo riday magaalada kasa iyadoo aanan la sheegin wax khasaaraha inay halkaasi ka dhaceen maadaama jannaalka uu yahay janaal yahuud laga leeyahay wariyaha aljaziira ayaa soo sheegay in tirada shuhadada ee marinka kasa tan iyo markii uu dib u bilowday duulaanka israa'il subaxnimadii maanta oo jimco ahi ay dhaaftay toddobaatan qofood oo dhimasho iyo dhaawacba leh shuhadada ayaa loo qeybiyey guud ahaan koonfurta iyo bartamaha marinka kasa si halkaasi loogu dabiibo ilaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in ku dhow boqol qof ay sidoo kale gantaalada ay soo rideen cadowga halkaasi ku beegsadeen sidoo kale erdogan israa'il waa in lagu maxkamadeeyaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah madaxweyne erdogan oo ka hadlayay shirka cimilada ee qaramada midoobe ka socday dubai ayaa yidhi dilka lix iyo toban kun oo falistiiniin ahi oo u badan carruur iyo haween oo lagu dilay marinka kasa ma noqon karto wax sababla'aan ahi waxaana israa'il ay tahay in la horgeeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ahi dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka